ولكن مدرسه مسؤوليتك على كان سعودي مشروعك اللي هو ما يا وتي صدحات وحلا صوب على مشروعك اللي هو كل يربيه تركي وركوب الأول يربيه تركي مو وفي هذا كله تركي كمان كل ده هي كمان ممكن مشروع على مشروع على وفاء إذا طلع محل يا مشروعك هو على بوق الشيء والبوق اللي مشاهد ولد مثلا يا مشاعر برشلونة شخص وأمريكا يقول لي سين مشروع برشلونة عفتين ورجع قاضي وسياسة بكسر تلو ليه يعني وأمريكا يقول لي سين ومشروع كان هو ها مشروع كبير اللي جالس في روسيا سوى روسيا الموسم يقول لك مشروع كان أفضل وجه أيوة أول سياحة مزارية أول رئيس في المدينة كلا عظيمة وبدأ يقول in laga furi doono xafiis hal sano loo keyay oo kumeed gaar ah oo kumushku ku shaqeyn doono madaxweyne si uu kala saaro dalka ya jaamacad noqon kara ya macan noqon kara si uu ku shaqeynayaan curriculum uu noqon doona waxyaabaha dhan oo tayada waxbarashada lagu hagaajinayo uu ka shaqeyn doono wa markii mashruuca kan uu qorsheyal badan ka gaarsiiyay xagga kormeerka gobollo badan oo maanta waxbarashadu ay xiriir ku ahayd maanta waxa madaxweyne awood u leeyahay inay soo kormeeraan gobolada aadan oo ku shaqeeyaan waxaan xog kala saaray gobolada fufur sida gobolka sanaag gobolka mudug gobolka bari gobolka gardafu gobolka hayla meelahaas oo badan in laga shaqeeyo oo xawl laga qabto badan ayaa laga sameeyay wuxuu kula mashruuca ka faa'iideeyay in la sameeyo ilaa iyo 8 xarumood oo waxbarashada ay ku shaqeyso aan ahayn iskuulo aan ahayn kaliya ee xarumo ay ku shaqeynayaan waxbarashada la sameeyo sanadkan waxa ku jira in xarunta waxbarashada la soo hadii la yahay la in la dhiso oo laga shaqeeyo guud ahaan mashruuca kan wuxuu faa'iido u lahaa waxbarashadeena laana maxaa yeelay wuxuu ka mid dhaliyay in 100kiiba 98.8 ay soo gaadhay heerka waxbarashada halka markii hore ay ka ahayd 100kiiba 29 si aan la adeegin waxaan moodaa tirada ardayda inay soo kordhiso maalinta degmada oo ardaydu ay kor soo qaadayso inay soo galaan iskuulada waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga madaxweyne in waxbarashadu ay lafdhabar u tahay ayaa mashruuca magaciisa wax loo bixiyay waxbarashada waa iftiin barashada waa iftiin ujeedadu waxay naga ahayd inaanu waxbarashada aan kor u qaadno tayadeeda tiradeeda iyo inaanu mar labaad aanu sameyno inaanu gaarno deegaanada fogfog ee wax laga dhisaa mashruuca kan waa mashruuc ugu horreeyay oo gobolada sool sanaag iyo cayn gaaraha oo ka sameeya waxbarasho dhaba oo la hubo oo la taaban karo iyo xarumaha waxbarashada ay ku shaqeyn lahaayeen inuu uga sameeyo gawaarida loo geeyey laana maxaa yeelay ujeedadu waxay dadka fog laamiga in la gaarsiiyo gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan aad uga mahadcelinayaa hay-adihii caalamiga ahaa ee la soo shaqeeyay ee ugu horreysay hay-adda keen oo mashruuca la yidreenaysay hay-adda safety train oo qaybta primary ga fulinaysay adra oo hadda maanta aan ku jirin mashruuca wajiga saddexaad oo iyaguna fulinaysay primaryga iyo waxbarashada kuwa waaweyn iyo jaamacadda ku university oo runtii ahayd jaamacaddii barnaamijka nagala shaqeysay taafurka sharciga tacliinta sare madaxweyne aad bay sharaf noogu tahay mar labaad mar saddexaad inaad maanta noo daafurto mashruuca wajigiisa saddexaad waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqon doono mashruuc aan ugu adeego dadkayga iyo dalkayga waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqon doono madaxweyne mashruuc aan weli si xoogga sii saarno dadkeena reer guuraaga u badan ee 170-ka ah inaan xoogga saarno si ay wax u baran lahaayeen jahligaan uga bixi lahaayeen dadka ee u shaqeysan lahaayeen wax istaag wax u tari lahaayeen aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin iyo waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa gudaha madaxweyne hay-adda waxaa ururka qaramada EU da ee European Union ka oo runtii aan dhihi karo waxay saldhig u yihiin ama gundhig u yihiin waxbarashada Soomaaliya maxaa yeelay xilli aan dhaweyn oo burburku uu bilowday ayay waxbarashada waxay ka bilaabeen inay soo caawiyaan ilaa maanta waxay la garab taageen inay caawiyaan marka waxaan leeyahay waa maasantiin waxaad ku maasantiin caawinaad aad caawinaysaan dadka Soomaalida waa idinka mahadcelinayaa dhammaantood waan idin mahadcelinayaa aad iyo aad u maasantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh